golaha ammaanka ee qaramada midoobe ayaa la filayaa inuu kulan gaar ah ka yeesho dib u-eegista qaraarka cunuqabateynta hubka ee saaran soomaaliya tan iyoq kaasi oo tirsigiisi uu yahay qdowladda ingiriiska oo hadda haysa jirgudoonka golaha ammaanka ayaa soo gudbisay ajandaha wax kabeddelka lagu sameynayo qaraarka iyadoo la filayo in diiradda lagu saaro xeebaha soomaaliya oo la sheegay inuu ka soo dego hubka sharcidarada ah iyo <yye> dhoofinta dhuxusha ee la mamnuucay laba kun labytobankii golaha ammaanka ayaa sidoo kale la rajeenayaa inay soo saaraan go'aano cusub oo lagu kafiifinayo xayiraadda dhanka hubka si ciidanka soomaaliya loo qalabeeyo maadaama dagaal ay kula jiraan al-shabaab qaraarka qabyada ah ayaa sidoo kale dib loogu cusbooniysiinayaa shaqada guddiga khubarada ee u xilsaaran la socodka cunuqabateenta soomaaliya oo la gaarsiinayo wakhtiga howlgalkiisa ilaa s otobaka diseembar dhanka soomaaliya dowladda ayaa ku baaqday in laga qaado cunuqabateynta hubka iyadoo ku doodeysa in cunuqabateyntaasi ay xadidayso inay hesho hubka muhiimka ah ee lagula dagaalamayo al-shabaab iyadoo la eegayo dalabka dowladda soomaaliya xubnaha golaha ammaanka ee qaramada midoobe ayaa dib u eegis ku sameynaya qaraarka oaqoosi ay u muujiyaan in nidaamka cunuqabateenta uu yahay in lagu taageero hubka iyo maarintiisa waxayna sheegeen inay taageerayaan in hoos loo dhigo khatarta al-shabaab goluhu wuxuu ka codsaday xogayaha guud ee qaramada midoobe inuu qiimeen farsamo ku sameeyo awoodda maamulka hubka iyo rasaasta soomaaliya uuna soo bandhigo warbixin hordhac a oo ka caawini kara golaha dib u-eegista xayiraada intii lagu guda jiray booqashadii kooxda farsamada ee golaha ammaanka ku timid muqdisho ok ilaaodaakii julaay mas-uuliyiinta soomaaliya waxay ku celiyeen codsigooda ah in laga qaado dalka cunuqabateynta hubka warbixinta guddiga oo lasoo gudbiyey shanio tobankii sebteembar ayaa lagu sheegay in soomaaliya ay ku socto hanaan wanaagsan oo dhanka maamulka hubka iyo rasaasta ah balse waxaa lagu xusay caqabadaha joogtada ah ee u baahan inay wax ka qabtaan dowlada federaalka soomaaliya iyo dowlad goboleedyada xubnaha ka ah federaalka qaraarka ayaa u ogolaaday howlgalka qaramada midoobe ee kaalmeenta soomaaliya ansom howlgalka kumeelgaarka ah ee midooda afrika ee soomaaliya atmis howlaha tababarka iyo taageerada midooda yurub turkiga u k iyo mareykanka inay taageero iyo tababaro siiyaan ciidanka dowlada somaaliya med musxheaaaaxaabtaqraabaa lasoo deg abka dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto aplikathonka dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaalorka khadmad la'aanta ee trie free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin dahabshiil hwlfudaydiyahaaga maaliyaeed